ان كسو قيب غلياشا ان شركه فرسمو وجيسي لباد لو فاقيدايو استراتيجيه ان ورباهينتا قرنكا او شركي كهورينا او قبسوماي بشي مي اينا كسو قيب غلين دمان هيئه الدولدة او اوغو سريه حفيسكا مدحوينها حفيسكا رئيس الوزراء iyo dhamaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo lagu falanqeeyay istaraatiijiyada wajigeedii koobaad ayaa maanta waxaanu ku falanqeynaynaa in la jooga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ah wasaaradahoodii warfaafinta saraakiil kala duwan oo ka socota oo agaasimeyaasha guud ugu horeeyaan iyo agaasimeyaal waaxyeed iyo halwadeenno kale kuwaasoo la rabo inay كسو درسدان ان وحي كونتريبيوشن اما وحي رايغودا كسابسن استراتيجيه ورباهينتا قرنكا الا يغليليو حدي ادب ugu noqdo ان شركان وجيسا لباد او اه شير فرسمو او شغال لاغو قمانايو الى يو مانتا غيلينكا دامبي موخو كدشاي شير اي كو ييشين وزاردا ورفافينتا هير فدرال هير مامول غوبليد بشي مارج مقالة كسمايو جوبلان وحيابا اللي اسلقاتي وحكم دا إلا السمايو شركة اسكا صوبحي استراتيجيات ورباهينات قران إلا السمايو إلا حوشيو حفيسكا جي سي او مدينة فريمها الدولدة إيا إن سيتشوك تاة وزاردها ورفامنتا هير فدرالي هير معمول قبلاد أي سيتشوك تاة وكلا ورقاتان een iyadoo taa laga duulayo ayaa waxa ka dhashay in la unko sidii loo qaban lahaa een shirar ku saabsan een istaraatiijiyada qaranka in la bilaabo kaas oo kiisii koobaad uu dhacay een bishii May ee sidaan hore u sheegnay ay ka soo qayb galeen dhamaan hay'adaha dawladda ee kala duwan maantana waxaan u fadhinaa شركي فرسمي اللباد او اي نقلا سوق ايب غلين انقو مهد علينا انا مامول قبل ديادا وزارده هو دا ورفافين تا ايو قبل كبنادر او يساقو تينا كقايب غلي هوري تانا كوچيرا وايو وحا اسامة حيا وحا لغو شغايا دارو دا فدرا كو شغايا ساحرون تا قبل كبنادر ما دام اي عاسمة ديتا هاي قا يقول لبدا فرصودات بي هلين مركا وحان شعال هاي ان labada maalmood ee halkan ajoog maanta halkan ajoogaysana falaatankeeda saac in maamul goboleedyada een fikradahooda ay soo gudbiyaan een khubarada kale ee ka socota wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo horena u soo gudbiyay imkan la diyaarina la isku daro een kadibna waxa ka yagleelmi doonta istaraatiijiyada warbaahinta qaranka taas oo marka ugu dambeysa tagi doonta inay ka soo qayb galaan wasiirada warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed halkaana lagu ansixiyo istaraatiijiyada warbaahinta qaranka kadibna la geeyo sida aan rajaynayno bisha August golaha wasiirada oo ansixin doonta kadibna dalkeena oo dhami uu ku shaqayn doono oo noqon doono dalkeenu dal leh istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba lagu wada shaqayn doono waxaan jecelahay maanta inta halkan joogtaan ilaa iyo gelinka dambe inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan fikradihiina si xor u soo bandhigi doontaan oo u cabiri doontaan iyadoo minitiska iyo wixii halkan qof kastaaba ka sheego ama uu maamul gobole kastaaba ka sheego ama wasaaradda federaalku ka sheegto ama gobolka banaadir ka sheegoba la noodgarayn doono oo lagu dari doono muxuu ahaa minitiska la ururin doono waxaan idin rajaynayaa shaqo wacan inay noo soo baxdo istaraatiijiyad qiimo leh oo aan ku shaqayno dhammaanteen haddaynu nahay wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dhammaan xafiisyada kale ee ka jira hay-adaha dowladda ee xiriirka inala leh ka shaqeeya dhinaca communicationka ama warbaahinta een shirku waa inoo furan yahay waana mahadsantiin.